safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya maxamed yelmaz iyo wasiirka gargaarka iyo bini'aadnimada soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxay ku sii sagootiyeen saddex injineer oo ka mid ah injineeradii dhisaysay waddada isku xirta muqdisho ee afgooye oo ku dhaawacmay qarxii ka dhacay dhowaan baar ismaaciil ee degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose sidoo kale dadka la qaaday maanta ayaa waxaa ku jiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dad shacaba oo loo qaaday waddankaasi turkiga si loogu soo daaweeyo safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya maxamed yelmaz oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee muqdisho ayaa sheegay inay ku xog yihiin weerarkii ay ku dhaawacmeen injineeradaasi ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya isagoona ka dhawaajiyey inaysan waxba u dhibaynin shaqada ay ka wadaan soomaaliya weerarada ay soo qaadayaan ururka al-shabaab Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almalar için Türkiye'ye gönderiyoruz. Waxaa jira sagaal dhaawac oo saddex ka mid ah yihiin muwaadiniin Turkiya, lix ka mid ahna yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu. Daha para hamur kurdayı kedi Allah Allah ama alina sütni si ay davaydu marco hare ay unastan o ay havay usu garan her ay diyarat usabri garan. Tabi bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz. Tabii ve namurcina yan ama ve namurgelina yan dağda yunga doğan o kala lakin havlayan vasit suğun doğan, havlayan Somali kavadlı varnaba ve istajın doğan. Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz. Vahan lena walal nemo kurdistan ama walaalnimo leh saldhig xoogan marka walaalnimadan si sahla ama si basiira luguma waxyeelayn karo xamse siciid xamse wasiirka gargaarka iyo bini'aadnimada soomaaliya oo ninkiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba u dhimaynin xiriirka ka dhexeeya dowladaha turkiga iyo soomaaliya weerarada al-shabaab ay soo qaadaan ka ku waxyeeloobay qaraxaas 18 jidka afgooye baar ismaaciil waxay ahaayeen 22 saddex waa naga dhintay Allah u raxmado qaarna halkana lagu daaweynayaa dadka la qaaday maanta waa 9 waa waxa isku jiro saddex turki oo injineer iyo lix Soomaali ah runtu waxaan rabnaa ma had gaar u jeediyo dowladda turkiga oo noo soo gurmada marka labaad saddex maalmood gudahooda kii 28 December 2019 iyo maanta mashruucan runta uu socon doonaa hadduu la yiraahdo dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladooda anaga iyo walaalayna turkiga wuu sii xoogsanayaa mar waana ka xunna waxyaabaas dhaceen waa maqaadir min allah way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan diyaaradaani gadaasheeda ka muuqda waxaa laga leeyahay waddankaasi turkiga waxay muqdisho ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay baar ismaaciil ee degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose dhaawacyada la qaadaya waxay isugu jiraan injineero ka tirsan dowladda turkiga oo dhisaya waddada xiriirisa muqdisho iyo afgooye iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi cabdiraxmaan waabiri somnews garoonka muqdisho